xilli saacadii ugu dambeeyey deegaanada Hirshabeelle si weyn looga hadalhaayey warar sheegaya inuu jiray khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabeelle, sida guddoomiyaha baarlamaanka u dhinaca iyo weliba sidoo kale madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, islamarkaana ay ku kala aragti duwanaadeen qaabka loo wajahaya doorashada soo socota ee Hirshabeelle, ayaa waxaa arrinkaas aragtidooda ka dhiibtay shacabka magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah bulshada Beledweyne oo siyaabo kala duwan la hadalnay ayaa soo dhaweeyay in wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya ay la wareegtay maamulka doorashada soo socota ee Hirshabeelle. Anoo joogaa Beledweyne ee kana mid ah bulshada rayidka, run ahaantii waxaan soo dhaweeyneynaa isaga doorashada ay dowladda federaalka ay marabto inay maamusho Hirshabeelle sanad soo socdo. Run ahaantii waan ognahay waqtigii muddexilaadkii oo dhamaaday ee dowladda maamulka Hirshabeelle. Waxaan soo dhaweeyneynaa inay dowladda federaalka ay soo dhisto maamul goboleedkii hore ka tayo badan, maadaama aan aragnay kuwii hore fashilkii ku dhacay. Waa in lagu wareejiyaa aarah masiirka Hirshabeelle wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka, si micnaha dhallinyaradan ee jaanis u helaano, ee xildhibaanada ugu badan sanadkan dhallinyaro ee helaano, aqoona leh, awood iyo qualityna leh. Hadda Hirshabeelle waxaa ka macaashanay joojuubkeeda oo aragteen wax u dhisma hada yaraatay maanta la dhihi karo horumar ay ka gaareen ma jirto. Ha noqoto laamiida, ha noqoto eelaborada, isku furidda labada gobol, ha noqoto wax ka macaashan ma jiraan. Taas marka waxay idin muujinaysaa Hirshabeelladii hore in qaylo lagu dhisay oo buuq lagu dhisay oo diidanaasho lagu dhisay. Sembarna waa taqaaday wax buuq lagu dhiso, diidanaasho shacabna lagu dhiso, waxay dhibkay dhali karta aragteen. Hirshabeelle waxaa loo baahan yahay dib heshiisiin marka hore laga sameeyo, dadka loo isku keeno, loo isku urxaaro, Hirshabeelle cusub la dhiso. Zirina laga bilaabo. Hadda waxaan malaynayaa in intii hore laga soo dhaafay, laga soo tegay waqtigii hore, haddana ay u muuqato in dib u heshiisiinta ay bilaabi rabto wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa asal u ahna waa wasaaradda arrimaha gudaha inay ka soo baxaan. Waxaanan ka soo bixin wasaaradda arrimaha gudahana maba shaqaynayaanbo. Waxaan maamulayo oo hoshaas loo dhiibayaa wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka Soomaaliya, mowqifka guddoomaha baarlamaanka taageersanaya. Marka waxa waaye yaan lagu wareerin arrintaas dadkii iskalaho u sarreeya iskale wasaaradda federaalka iyada u sarreysa, iyada in maamulkan iska leh, in wixii maamul oo Soomaaliya ka jira iyada u sarreysa maamulkan iyada iska leh. Saacadii aan soo dhaafnay waxaa si weyn deegaanada Hirshabeelle looga hadalhayay khilaaf soo kala dhexgalay madaxda Hirshabeelle, sida madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo dhinaca iyo guddoomiyaha baarlamaanka, kuwaasoo ku kala aragti duwanaaday arrimaha doorashooyinka soo socda ee Hirshabeelle. Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cusmaan Barre Maxamed ayaa asiga madaxda tala ahaan ugu soo jeediyey waa kuwa Hirshabeelle in doorashada lagu wareejiyo maamulkeeda wasaaradda arrimaha gudaha, hase ahaatee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa arrinkaas ka hor yimaaday, waxaana ayaga ay doonayaan inay maamulaan doorashada Hirshabeelle. Si kastaba ahaatee, lama oga xaalka sida uu noqon doono. Hase ahaatee, bulshada deegaanada labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha dhexe ayaa si weyn ayaga u taageersan dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoona doonaya in dowladda loogu dambeeyo arrimaha doorashooyinka. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Zab TV, Beledweyne.